si rasmi ah u fogaan fadhigu todobaad ee labada gole ee baarlamaanka ee jumhuuriyadda federaalka soomaaliya anigoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga waxaan marka hore aan u mahadcelinayaa mahad iska leh ilaahay halkan suurkaay keenay maanta oo noo suurtogeliyey inuu shirkan noo qabsoomo iyo ilaahay naga samata bixiyey caabuqa koronaha ee aafeeyey dunida oo dhan iyadoo la filayay inay soomaaliya oo aan nahay dal runtii aad ee u nugul in dhibaato weyn aan kala kulmayno ilaahay waa mahad iska lahaa oo naga samata bixiyey culayskiisana naga qaaday allah u naxariisto dadkii ee u dhigta caabuqaas inta ee u jiifta oo u xanuunsan ilaahay haka kiciyo sidoo kale ilaahay ha u naxariisto xildhibaan aadan xasan cali aadan jamhuuriya ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariis jalidii siiyo kulliina samariyii imaan uu idinka siiyo waxaan u mahadcelinayaa guddiga qaranka ee ka hortaga cudurkan covid-19 uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo hawlwadanadii iyo bahda caafimaad oo xaqiiqatan qabtay shaqo dhexal gal ah waxaa xusid mudan inaan dalka aan ku soo celinay in ka badan 1,200 oo muwaadiniin soomaaliyeed oo ku xayirnaa dibada cudurkan dartiisa oo ilaahay nagu guuleeyey waxaan u mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo xaqiiqatan maanta ka hor maimaa dhismahan ee dhismahan loogu deeqday aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada gole wada shaqaynta wanaagsan ee muujinaya muddadii 3 sano iyo dhowr toddobaad ahaa ee idinkala dhexaysay hay-adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed waxaan qirayaa sida uu sheegay ay sheegeen labada guddoomiye laydinku ammaanaya inaad tihiin baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo runtii ansixiyey uruun aad iyo aad u fara badan aad ku sifowdeen wax soo saar inaad heleen baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa weliba iyada idinkoo ahaa laba gole inta badan soomaali khilaafaad kama dhammaado marka aad iyo aad ayaan runtii idinkaa mahadcelinaya si kastaba ha ahaato weli waxaa inoo dhiman inaan dhammaystirno sharciyo aad u badan oo aasaas u ah sidii aan ku hanan lahayn kuna gaari lahayn higsigeenna qaranimo mudanayaal iyo marwooyin waxaa xaqiiqa ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horreysayna oo la idoortayna aan bilaabno inaan raahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin inaad tihiin dowladdii shacabka waa xaqiiqataas waxaa daliil u ah in maanta 50 sano kadib aad ansixiseen aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyin oo awoodda dib ugu celinaya shacabka soomaaliyeed si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan waxaa maanta aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaraan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda ee dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jiri jiray waa dhammaatay waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo soomaaliyeed uu si xor ah ugu dhiiban doono codkiisa uuna dooran doono madaxda uu doonayo waxaan ugu soo fool leh
doorashooyinkii guud ee dalka. Sidaad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018 waxaa shirkii dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ku shirnay magaalada Baydhabo, aan go'aaminay aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkii 2018 bishii Oktoobar waxaan shir gudoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaran ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii karfadhiga saddexaad waxaa xafladii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole, baarlamaanka sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale. Aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxeexay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo waqtigii loogu talagalay loo asteeyna inay u dhacdo doorashada. Waxaa intaas dheer, guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar wareysiga laga qaaday in doorashada dhacayso ayna ku dhacayso waqtigii loo asteeyey. Sidoo kale ayaa shirkii golaha wasiirada ee dhacay 29-kii bishii hadda la soo dhaafay ayuu ra-iisul wasaaraha si ku celis ah haddana ummadda Soomaaliyeed gudahan iyo gaar ahaan golihiisa wasiirada uu caddeeyey dalku inuu doorasho aadayo waqtigii loo asteeyana ay dhacayso hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa sidaas awgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ay khuseyso, aan ku dhiirigelinaya ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd ayna ugu dhici lahayn sidii aad u ansixiseen iyo waqtigeeda oo nabad ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibada Soomaali iyo wadamada deeq bixiyaasha inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka oo taariikhiga ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la socotaa sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee ka dhici jiray. Qaabka doorasho kasta oo aan soo marnay tan iyo qaran jabkii waxay ahayd mid wacyiga maalintaas taagan ay ka turjumayso. Sidoo kale, qaabka doorasho kasta way ka duwanayd tii ka horreysay marka loo eego ka qaybgalka bulshadeena Soomaaliya. Mar kasta tallaabo ayaan hore u qaadinay doorashadani marka inay ka duwanaato kuwii hore waa muuqataa oo way caddahay. Inay muddadaasi in ay ummadda Soomaaliyeed ay dib u hantaan way doorashadan xuquuqdooda muwaadinimo ayna muddo ka toosan ah kadib markii ugu horreysay ay doortaan xil dhibaanadooda ku matalaya labada gole sida uu qorayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa inay taageeraan oo ay u soo baxaan doorashadan oo si xor ahna ay ugu codeeyaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan si ay uga gudbaan saddex cadow oo ay Soomaaliya leedahay ama saddex cudur oo ay Soomaaliya leedahay oo ay ugu horreyso qabyaaladda, fakhriga iyo argagixisnimada. Waa ognahay qabyaaladdu waa aragti gaaban, waa caqli hoose oo gurcan, waa tartan iyo tabasho u dhexeeya difooyinka
أول بشر وفوق أول بشر ما هو كثر جل الكرام دناها قرن أما كثر أم الله تتم الكرام قرن كرم قبيلك ما هو قرن إنسان وأغنى هي قبيلك وهو قرن دنيا وهو أسر تقريب وأنا سؤال حديقف القبيل كتورت أما قبيل الكتيد سيديا كوكاينا دولة هفن وعالمك دولة هفن لا ترتمى لذلك وحان حسبيادة دولة يا إلي كتب قاتان دور شدا أن قلت دارما يا إلي وقتب قاتان سي الشرعي ووافق سن أين إسكيل عليا وحي داوعي كرا لما تقليد شعبك يحسنون لي قود الدلك مضر يا مرمون وحاول ضلك مرة يا مرحلة حساسية ولو باهي هي إن أن قعمها إسقاط صنع هلك لا أعرف ولا لكن إن ليس إحترام سيان ورخو منه هكسينا أها أما هي إلا هلو صوماليا ونبطة صوماليا ومتة إيه صوماليا وحروة تنهي لقرن نمو تاس إنو أها تو أستان قرن وين مدن يا مروين مرك أن لنا صوماليا ونولا معناه إنه وحيد هاي صوماليا أو برواقع صوماليا وأن أتقن خيرات كذي حدية تهاي وحل إلى البلو إيكونومي خيرات تبدل كجرة كلون إيو شيدال يو وحيدة حدية تهاي خيرات كهدي نولها أو إذا وصعتها نولد إن أتقن خيرات كنا بري أو حدية تهاي معدن كلي حدية تهاي بيرو إيه حدية تهاي حور صوماليا وادل قنية لكن شروط واحدة إلا هنا نود إيه دولة كوهكتا نود داس يا خصبة صومالي أو ميتا أو أن لفرقلي أو أن لويماني أو شيشية وسوسودكلي صوماليا أو ميتا وين إيه صوماليا حرة أو دنهر يل إنجاري كبتو صوماليا حر من نغو كبتو حدي أيسا نبد هنسن صوماليا حر من نغو كبتو حدي أيسا ميدوبين أو أيسا ميدا هاي معناه إنه حوي مرول بق وحن كجرينا جنيم جنيم أنا جماعة وحن كجرينا وحن أن أقول بينا عروتنا إيه عروت هذا يعني أقول بينا معناه إنه وحي تهاي إن كشف إنه نبض إن خادمه إن أن قلوي كان لبك ولا أو أرجع سدى إن سجود أنا ولد قالوا إن الله تعالى نقابين سياشة تذكر قبيلة كوشة قيستا oo ummada Soomaaliyeed isku dira ee walaalaha ah ina ka shaqeyno midnimada Soomaaliya maxay yelee waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hadda ma waxaan ka hadlaynaa sodos waxa qabteen iyo waxa qabaneysa waxay muuqanayaan sodos sano ka bacad ma hadda waxaan sameeyay ee waxa dakhli doona caruurteena iyo kuwa isii dhala marka mas'uuliyadeenu ma aha maanta waa inaan u diyaar gareyno mustaqbalka caruurteena iyo mustaqbalkooda waa haqiqa ilaa soo wajahay aqbalo badan oo ay kamid ahaayeen weeraradii arxantarada ahaa ee geysteen argixsan aqbalahaas waxa kamid ahaa awaaro iyo fatahaado isdaba jooga aqbalahaas waxa kamid ahaa isbarbaryaac siyaasadeed oo aan soo aragno intaasna waxay daba yaalan Soomaaliya waa inay nabad hesho Soomaaliya waa inay mid tahay Soomaaliya weyn oo madax banaan tahay go'aanadeedu madax banaan tahay hadii intaas la heero intaan aan sheegay waa laga adkaan karaa shabaab iyo weerarada ay sameynayaan abaarahaana naftigoon waxa weyn oo diyaar garoobi karnaa maxay yeelay dalkeenu dalbi la'aan ma aha biyuhu way yimaadaan dab bay dhibaateeyaan ama badde aadaan ama beeraha ay baabi'iyaan marka hadii aan helno doorad wanaagsan oo ka shaqaysan nabadaas waxa xaqiiqa ah in waqtiga abaaraha waqtiga roobka in la soo diyaarin karo waqti abaaraha oo biyahaas laga khasaaro badda aada in biyo xireen loo sameeyo oo markii abaar timaado aanan ceelash la aadin ay biyaha ay diyaar loo yihiin intaas oo mashaakil inta badan waxaan uga soo gudbnay wada shaqayn tuqaad iyo tanaasul dhexdeena ah dowladani
idinku aad qaybta ka tihiin aan sheegay oo aan idhaahno waa dowladda shacabka shacabkeenna waaseena waxay u baahnaayeen ay waayeen muddo dheer oo ah xasilooni siyaasadeed oo waa la kala arki duwanaan karaa waa la kala arki duwanaan karaa xasilooni siyaasadeed oo shacabka soomaaliyeed ay heleen ma aydan qaybsamin cid idan qaybisa ma laha cid idin soo dhex gasha ma laha mashiinka ma ydan shaqaynin taas waxay keentay marka guud ahaan dowladdeennu aan ka wada tirsanayn inay hesho xasilooni oo shacabka soomaaliyeed aan u adeegno hadday tahay waxbarasho hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad dowladdaani waa dowladdii ugu horreysay oo bixisay waxbarasho firii ah oo lacag la'aan ah oo u badan agoon yaan siinnaa waxbarasho waxaan soo celinay 24 iskuul yaan soo celinay waxaana ku soconnaa 40 iskuul yaan soo celinno sanadka dhammaantiisa waxaan ku gaarnay xasilooni siyaasadeed shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon idinkaa ugu wacan idinkaa ka mas-uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas haddaynan idinka ahaan lahayn xasilooni dalka kama jirin caruurta soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho laakiin fari kama qodna weli waxaa inoo haray inoo haray safar dheer safar dheer yaa noo haray dowladii 13 sano iyo 10 sano meeshay rabto kuma gaarto safar dheer baa noo haray laakiin safarka idinkaa bilaabay idinkaa bilaabay safar oo fursad siiyey fursad siiyey ra-iisul wasaarahayga inuu shaqeeyo oo aan ummaddeenna u shaqayno oo aan shacabkeenna u shaqayno hala kala aragti duwanaado hala kala aragti duwanaado waa caafimaad waa caafimaad laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro ummadda soomaaliyeed aad matashaan ixtiraam waa inuu meesha ku jiro walaalayaal waxaan rabaa inaan dhowr qodobood aan ku daro halkan waa arkaya qofka firimbiga hayo waqti ma hayo waqtigii qadada hadda aan waqti qadada la joogay walaal sanadkiiba haddii mar saddexdii mar haddii laisu yimaado sanadkiiba haddii laisu yimaado in la isdhegaystaa wanaagsan walaalayaal si aan u xaqiijinno marka arrimaha amni oo muhiim noo ah si aan u xaqiijinno higsigeenna qaranimo waxaa dowladdan ay xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dabcan la dagaalanka musuqmaasuq tan iyo intii aad ii doorateen waxaan si aan kala gool ahayn aan isugu hawlo inaan dhisno ama aan dhisno hay-adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay annagoo ka shaqaynayna annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka koowaad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino waxaa alla mahadiisaa inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarno sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda soomaaliyeed laakiin meeshaan rabna weli maynan gaarin arrintaani iskama imaanin waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda soomaaliyeed ay nabad ay ugu dhoolaan lahayd sidaas awgeed anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahay niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka oo qoraxda taagan dhaxantana taagan sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen waxaan xaqiijinay in mushaharaadkoodii baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan
bil walba oo joogta ah oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda. Taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeena qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida guulaysta ciidankeena. Waxaad samaysay taariikh, halkaasna ka sii wada inta aad xaqiijinaysaan higsiga qarannimo oo aan helayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Oo higsigeennana muxuu yahay? Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranka inay gaarto, oo aanu ku shaqaynin shisheeye caqligiisa. Waxaan shaki ku jiray in dib u dhiska ciidanka uu ahaa shaqo aad iyo aad u dhib badan oo u xoog badan. Runtiina ay ahaayeen in mar hore la bilaabo, laakiin waxaa alla mahadiisaa inaan hadda ku guulaysanay inaan taagno tiirarkii aasaaska u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo tayo leh. Guulaha uu ciidankeena gaaray waxaad ka dareemi kartaa amniga magaalada Muqdisho, inkastoo aysan fara ka qodnayn weli. Tusaale ahaan, saddexdii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii 2018 waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay 182 fal dambiil, halka saddexdii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkii 2019 waxaa ka dhacay 74 fal dambiil. Sanadkan aan ku jirno, saddexdii bilood ee ugu horreeyay waxaa ka dhacay 24 fal dambiil. Fari kama qodna ilaa aan geenno meel hoose hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo idinku kow aad ka tihiin aan ku boorinayaa inaan si wadajir ah looga wada shaqeeyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqeynta ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida ogeysiinta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan waqti hore aan bilaabno inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan si aan u helno ciidan qaran oo ka howlgali kara dhammaan dalka qaybihiisa oo dhan. Waxaan sidoo kale wadnaa qorshayaal aan kala shaqaynayno AMISOM, African Union, European Union iyo qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas-uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa la yiraahdaa transition plan yaa la yiraahdaa. Waxaa arrintaani marka ay hirgasho noo suurtagelaysa kow, in aan anagu qaadano mas-uuliyaddeena nabadgelyo ee dalkeenna; labo, in aan la wareegno waalaheenna AMISOM oo maalin iyo habeenna min difaaca dhiiggooda loo huro inaan kala wareegno hawsha; weliba inaan waddamada deeqaha bixiya inaan ka nasino culayska dhaqaale ay ku bixiyaan ciidamadaas oo aan isku filnaano hadduu Ilaahay yiraahdo. Si ujeedooyinkaas difaaca ah loo gaaro waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah dhinac walba inay u garab istaagaan. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha waxaa xusuus mudan ama xusid mudan in muddadii ay dowladdan jirtay aan wax badan ka qabannay dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Sidaas awgeed, marka laga reebo dhibaatooyinkii dhaqaale xumo ee ay keentay caabuqa korona, waxaan alle mahadiisaa inaan ku guulaysanay inaan sanad walbana aan kor u qaadno dakhliga dowladda ee gudaha, kaas oo ay sabab u ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuq iyo hufnaan la'aanta dhaqaalaha. Waxaan idin xaqiijinayaa inaan si wadajir ah ama aan si weydoono la dagaalanka musuqmaasuqa hadduu Eebbe yiraahdo. Waxaan sidoo kale maragmadoonta ah
إن هي هذا لعجها دونك اللي قالوا IMF كم إياه بنك يا دونك World Bank أي قرالة دولي يقدم بيس أي قرن إن قاب حسابات الدولة ده الأولي هاي مدهوفاً أو ده فوراً هاس أو نوسع شيء إن لقع في يديما هاس ترى دبراً أي صومالي نقولها إن كبراً كورتر صار مدن أيام مرمويين إن تاسو إذن وحد كاعد إذن قيب محايا حسنوني دلك إذن كاسكارها أرمح كرسوك كرسوك waa dhaxadka nolosha umada Soomaaliyeed uma kasta oo doonaysa inay nabad iyo xasilooni ku noolaato siyaas awgeed waxaan isbeddel joogtaa aan ku wado hay'adihii ka soo kasi aan u gaarno higsigeena qaranimo waxaan bilaawnay inaan hay'adaha ka soo ka xira cadaaladda aan salka ka soo dhisno waxaana arintaasi soo noolaysay kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan garsoorka sidoo kale si aan sare ugu qaadno tayada garsoorayaasha maxkamadaha waxaan hirgelinay imtixaano furan oo qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb gali karo si aan u furanno garsoorayaal ugu cabsan aqoonna u leh shaqada loo idmay mudanayaal iyo marwooyin hawlahaas oo dhan waa bilaaw mudanayaal iyo marwooyin waxaan ayana had ahmiyad inoo leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka qaranka waxaan idiin soo jeedinayaa in idinka oo la shaqeynaya hay'adaha kale ee dowliga ah in ay oo ay xusayso arrintan in kalfadhigan waqti badan la geliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qaranka si markaas ay shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu codeeyaan isla markaasna ay ku dhaqangeliyaan arrimaha dibadda dowladdu waxay muddadii ay shaqeynaysay ay hirgelisay siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan is-ixtiraam wada shaqayn iyo isfaham waxaan qayb horyaal ka noqonay aan ka noqonay isku soo dhawaashaha iyo wada shaqaynta gobolka geeska afrika si gobolku u helo xasilooni iyo horumar dhaqaale waxaan sidaa la socotaan aan si dhow arrimaha geeska afrika aan uga wada shaqaynaa dhammaan madaxda wadamada geeska afrika kuwaasoo aan isla garanay in si ixtiraam ay ku jirto aan faragelin isugu samaynin aan isaga kaashanno arrimo badan ay ku jiraan dhaqaalaha meelna nooga soo wada jeesto waxyaabaha xasilooni darada ku keeni kara gobolka guud ahaan ama gaar ahaan qaybaha ka mid gobolka sidoo kale waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in dantu ay ku jirto wada shaqayn hadday noqoto dowladaha deriska in la iskaashado deris wanaag in lagu wada noolaado waxaana ballan qaadaynaa in dhankeenna arrintaasi aan ka shaqeyno annagoo wax gorgortan ah marna aynan ka galaynin qaarnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin arrimaha bulshada waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambalyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo runtii udub dhaxaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku noolaanayso waxaa aadaa ahaan jiray in la yiraahdo dhalinyaradu waa madaxdii berri laakiin annagu waxaan idin leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa tihiin madaxdii maanta waxaana shaki ku jirin annagoo ka duuleyna mabaadiyaas aan dhalinyarada Soomaaliyeed u imanay qaybaha ka mid ah mas-uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka ee dhinaca nabadgelyada dhinaca dhaqaalaha cadaaladda siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno arrintaas hadduu ilaahay yiraahdo si aan u xaqiijinno doorka muhiimka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaanka iyo dib u soo noolaynta qaranimada Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan uga digo
kuwa doonaya dhiigga dhalinyarada inay jaranjaro ay ka dhigtaan waxaan u sheegayaa dhalinyarada in aysan mar dambe aysan noqon aan loo isticmaalin dadka la yidhaahdo ma liibaanaha lagu liibaano soddon sano oo khibrad yay leeyihiin waa la soo shitay dagaal qabiib baa la soo geliyey haddana waxaa lagu wadaa dagaal argagixis dhalinyarada soomaaliyeed intuu wakhti ka lumi karo waa ka lumay maanta waxaa loo baahan yahay in mustaqbalkooda ka shaqeeyaan dowladdii kala shaqeyn lahaydna waa annaga mudanayaal iyo marwooyin shacabka soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado badan oo aada u adag dagaalo qabiil dagaalo argagixisnimo abaaro iyo daadad dadkii iyo dunyadii halakeeyey iyo wax lamid ah wax kasta oo na soo maray waxaa alle mahadiisa inaan weli soomaali ay taagan tahay inaan weli aan jirno insha allah soomaaliya waa jiri doontaa haduu ilaah yidhaahdo waxaan marka shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan khaasatan dhalinyarada aan ka codsanayaa inay laba laabaan dadaalkooda ku aadan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladdooda iyo ciidamadooda si aan uga gudubno masiibooyinkaas dabiiciga ah iyo kuwa dadku ay sameeyeen ee dalkeena halakeeyey waxaa sidoo kale ummadda soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay nagu taageeraan sidii loo heli lahaa dowladnimo soomaaliyeed oo ka hufan qabyaaladda fakhriga iyo argagixisnimada kuwaasoo ah saddexda cadow ee dilaaga u ah dowladnimada iyo qaranimada soomaaliyeed oo aan doonayno in aan dib u soo yegleyno aan xoojino mudanayaal iyo marwooyin waxa aan si nasasho la-aan ah aan isugu dayn inaan kor u qaadno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah xiriirkaasi oo ku dhisan wada tashi iyo isfaham iyo in la xurmeeyo dastuurka kubeelgaarka ah ee qaranka dadaaladaasi waxay qayb ka ahaayeen sidii loo gaari lahaa higsiga guud ee dalkeenna iyo dalka soomaaliya waxaa alle mahadiisa in aan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabkooda matala danaha shacabkoodana ka shaqeeya waxaan gaarsiinay dowlad goboleedyada gargaar caafimaad covid-19 oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqaas inta tabarteenu ay tahay waxaan gaarsiinay dhaqaale gargaara kuwa musiibooyinka fatahaadaha iyo daaradku ay waxyeeleen mudanayaal iyo marwooyin dadka soomaaliyeed waa dad waaraah oo aan kala maarmin waana soo dhaweynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wadahadalladeenna wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo wada hadal iyo is-afgar gabagabadii gobolka banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan aad igu taageertaan iguna sharaftaan si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda muqdisho oo aanu wada jecelna oo aanu si gaara meel gaara iga taalla oo aan ku dhasho oo aan luqdu ku aqaano oo aan ku koray fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka soomaaliyeed mar kale waxaan ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dib u heshiisiinta nabadgelyada dalka horumarinta dhaqaalaha
dibudiska adeegyada bulshada sida iskuulada iyo xarumaha caafimaadka, dibudiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dowladda ama wadooyinka dekedaha, iyo tan hadda aad wadaan oo muhiimka ah sidii aan u hirgelin lahayn doorashooyinka soo socda. Waxaana idinku dardargelinayaa ama idinku dardaarmayaa inaan ka difaacno dalkeenna, inaan diinteenna aan difaacno, ka difaacno argagixisada, inaan ka difaacno qabyaalistayaasha ama qabyaaladda, inaan ka difaacno in aan la dagaalno fakhriga. Waa saddexda cudur ee dilaaga u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqayaa inuu idiin furmay ama idiin furan yahay kalfadhiga 7-aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.